waxaan leenahay runta waa la didaya waana de la daayacay ana duuxiye maqal dad balaadhan oo isugu yimaadeen dhalinyarada siyaasiinta iyo qoyahanka beelaha Reenoor ayaa kaga arinsanay xaaladii ugu dambeeyay ee gobolka Awdal shirkan oo saacado badan qaatay isla markaasina dhalinyaradaasi wax iska weydiinay xaaladii ugu dambeeyay gobolka Awdal ayaa markuu shirkaasi soo dhamaaday ayaa dhalinyaradan siyaasiinta qoyahanka iyo beelaha Reenoor warmutiye 10 qodob ka kooban ka soo saaray xaaladaha kala duwan ee gobolka Awdal Khadar Maxamed Aadan Khadar Sharub oo ku hadlay afka dhalinyaradaasi ayaa kaasi ka akhriyay warmudkeedkii ay ka soo saareen shirkii ay dhalinyaradaasi isugu yimaadeen aqoonyahanka wax garadka siyaasiyiinta ganacsatada ay halkan isugu timiday ee ka soo jeeda bariga gobolka Awdal shirar iyo kulamo u socday maalmihii ugu dambeeyay beesha bariga gobolka Awdal waxa ka soo baxay qodobadan oo halkan aan ku xusi doono maanta kow waxa si dhab ah u cadaatay wafdigii wasiirada ahaa gobolka u joogay xalinta xaaladda ka taagan halkana laga sugayay inay ku fashilmeen inay xal keenaan laba waxaanu aragnaa xaaladda maanta taagan inaan lagu xalin karin xoog xurriyad oo la iska qaado iyo xurmo darro taasoo sababi karta shidaan la mahadin saddex waxaanu ugu baaqaynaa beelweynta gadabuursi midnimo buuxda oo dhexdooda afar sidaan la wada socono labada dekedooda berberi iyo jabuuti waxaa lagu dhisay maalgelin shisheeye waxaanu mid walba loo diyaariyey jid ku xidhay Itoobiya si looga faa'iidaysto waddanka jaarka Itoobiya maxaa dambi ka dhigay ama loo dhibsanayaa marka saylac la soo qaado shan waxaanu soo dhaweynaynaa cid kastoo maal gashanaysa dekedda saylac si waafaqsan shuruucda caalamiga nambar lix arrinta ugaaska waxaanu aragnaa arrin ay gacan bidixaysay xukuumadda maanta joogta ilaa maantana ayna garowshiyo ka bixin gefkii dhacay ugaaskuna waa lama taabtaan dhaqanka beelaha gadabuursi toddoba qurbajoogta gobolka Awdal waxay lafdhabar u yihiin jiritaanka ummadda waxaanay ugu jiraan meel aan la inkiri karin horumarka gobolka 77 iyo in ka badan iyagaa wad waxaanan ku ammaanaynaa waxaanan u leenahay halkaa ka sii wada sideed waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanadii dadkani doorteen inay si hoose ula socdaan wixii sharafta hanka ummadan ka soo horjeeda kana howlgalaan sagaal waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga macna darada ee lagula kacay dhalinyarada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan shacabka gobolka Awdal toban haddii 2-3 sano kadib gurigii gobolka looga telinayay uu kire yahay kii hore jirayna ay xukuumadii kulmiye kala dambeeyay ay xaraasheen dowladnimaduma noocaasa ree Awdal waxaan leeyahay yeelida wax ka yar waxaa tihiin waxaa ceeb ku tahay jiritaankiina ummadeed.